دوان وحنا مركّن كوبا هني مقال بقب دودو أي غرفة دي سوا جدا دس لما ركّنا أبسيني الشاشة دا أو وحيا بها ما إنك دوريا ما ملك قبل كبنادر أي شيء إني قاعد تقص ودين هويني ذي دوان مقال ككذب تي عرورتا أي دشي أو آد أدا يركواسي أو مقال كودا سوين وجو بهي براها بلشة دا labada gabdhood ee la baahiyay ayaa ahaa kuwa aad u da'yar ah waxana si weyn u qabsaday baraha bulshada kuwada xiriirto ee Facebook ga waliba ayaga oo isticmaalaya shishad iyadoo waliba hooyada dhashay ay ku dhiirigelinaysay cabida shishada laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku guuleystaan inay soo qabtaan haweeneyda kadib howlgalo ay sameeyeen sida uu xaqiijiyay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Cali Yara Cali dhinac kale waxa uu sheegay in howlgalka ay sameeyeen lamaha amniga ay u soo gashay inay gacanta ku soo dhigaan haweeneyda ku takrifashay labada gabdhood oo saqiiraha oo ay dhashay kana duubtay muuqaal iyadoo oo siinaysa cabida shiishada muuqaalkaasi oo argagax geliyay bulshada Soomaaliyeed Cali Yara Cali ayaa dhanka kale intaasi ku daray inay cadaaladda horgeyn doonaan haweeneyda Zakriya Cismaan Cabdi Zakir Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.